Video gan waxaan kaga hadlaynaa second derivative testiga oo ka hadlaya concavity-ga. Marka aad rabto inaad ogaatid concavity markii isbedelayso, waxaan isticmaalaynaa second derivative testiga ayaan isticmaalaynaa. Laakiin condition kan ayaa jirta. Marka conditionka waxaa weeye let f of x ayaa lagu dhahay be twice differentiable over the interval I. Marka functionka f of x marka raadisid double derivative kiisa ama y double primeka markaad raadisid oo second derivative-ka ah on I. Marka aad raadisid if ayaa lagu dhahay second derivative testiga oo ah f double prime haddii ay ka weyn tahay 0 on the intervalka lagu siiyey haddii f double prime ay ka weyn tahay 0. Marka the graph of f, graph-ka function f over I waxa weeyaan waa concave up. Marka second derivative-ka markaad raadisid the second derivative haddii uu ku siiyo value ka weyn 0 on the interval, marka functionkaas waxa weeyaan concave up weeyaan. The graph of f over I waxa weeyaan waa concave up. Haddiise markaad raadisid second derivative-ka on I uu ka yar yahay 0, second derivative-kiisa haddii uu ka yar yahay 0 uu ku siiyo negative value, marka waxa weeyaan graafka f over I waxa weeyaan waa concave down. Marka inta markaad raadisid second derivative testiga haddii uu ku siiyo value ka weyn 0 oo positive ah, positive sign uu ku siiyo, marka graafka f waxa weeyaan waa concave up. Haddii uu ku siiyo second derivative-ka negative value on I-na, I-dana waa intervalka, marka the graph waxa weeyaan waa concave down. Marka tusaalayaal ayaan ka bixin doonaa example-ada markaad daawatiin aad fahmi doontiin.